dunida joogtaan Washington iyo 20 bisha 6aad 2024. Halkani waa Brit Somali TV oo barnaamijkeena subax wanaagsan Soomaali Maxamed ee qodobada aan ku haynaa waxa kamida Ruushka oo wacad ku maray inuu argoosan doono xoogga iska caabinta iyo xaalad ku gadaaman CIA-da iyo kulan dhexmaray wasiirka Gaashaandhigga Israa'iil. Qoraagii caanka ahaa ee website-kii WikiLeaks loo oran jiray ee markaa sirtii dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka fashilay oo xabsiga laga soo deynayo. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku qaadan dhigi doonaa haddii Allah awood la yiraahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Maxamed Cawaale ayaa arrimahan si xoog si dhow ula socday oonu ka wareysanaynaa waqtigiisa qaaligaan uga mahad celinayna. Maxamed, soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الحافظ واندوهي صباح وانا أكسن يالله هاي دمان ومدى بريتي سوماي تيفي كحدا أدبا دوما حسن تاي روشكو وحو بلان قاضي إنو أرغو صندورو يوكا أرغو صنيا صوبتو روام هاي روشكو واروتا دوحو كا أرغو صنيا وصببتا رأي تاي هم عصب أي مرايكو كسيين يوكرين oo lagu garaacay deegaankii amba gobolkii weyn ee Crimea loo oranayay. Taasi waxay keentay cabsi weyn oo uuna ku handaday afayeenka madaxtooyada ama Kremlinka Ruushka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ku dheeda. Meesha waxaa laakiin ka baxay sida ay ummaddu dhanba maaratay arkayaan, laakiin waxaa jirtay qodob ka dhexeeyay ama heshiis ka dhexay jiray waagii Soviet Union-ka iyo Ruushka iyo reer galbeedka inaa wadanada kale la isku siino wadanada soo kacay hub culus. Laakiin imika waxaad moodaa inuu Maraykanku furay albaabka furay oo haddii toole argoorsigu uu noqon doono Ruushkuna inuu iyaguna ay siiyaan Hezbollah amba Iran amba Yemen cidda la ciddi amba Afghanistan-ba. Taasaan anu oo malaynaya inay sameyn doonaan Ruushka. Waxaa la saadaarinayaa in nuclear, maadaama labadooda ay nuclear state yihiin, Ruushka haddii juqajuqaynta laga dayn waayo inuu markaas nuclear tactic uu markaas u wareego oo xaaladdu ay qaraarato, ma dagaalkii saddexaad adduunka soo lo way dhici kartaa taas. Laakiin taa kuma degdegayaan aniga sida fikradaya tahay. Laakiin waxay sameyn doonaan Ruushku inay wadanadan soo magacaabay iyaguna ay siiyaan hub culus si ay iyaguna maaragtay u dhaawacaan ay amba ay quwadda u wiiqaan Maraykanka wadanadu la cadaweeyaan iyo reer galbeedka kaleba. Marka waxaa leedahay proxy war ayay meel kale ka bilaabayaan. Dabcan dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal meel kastaba lagu ballaariyo, waayo waxyaalaha ay xitaa Israa'iil quwadda intaa le ku yeelatay Soviet Union-ku sida uu maanta yahay Ruushku buu ahaan Soviet Union-ka buu siin jirin hub culus ay isku difaacaan oo siduu Maraykanku u siiyay. Laakiin maanta wax weyn baa iska bedelay. dalal badan oo waxa iman doona iminka sida waliba bariga dhexoo dhan kaloo dhan inuu Ruushku siiyo hub culus Iran amba Hezbollah oo dagaalka loo xaydinayo inay wax iska bedelaan waa dabcan. Waayahay haddii aynu eegno meelahan uu Ruushku markaas isaguna laga yaabo inuu taa kula military uu u sameeyo si uu markaas reer galbeedka danahooda uu wiiqo wadamada ay danaha ka leeyihiin, isha waxaa lagu hayaa bariga dhexe gaar ahaan Iran inuu garab siiyo xilli Iran iyo Israa'iil meeshay kala marayaan. Aad ogtahay Iran gacan saar weyn Hezbollah ay la leedahay, Hezbollah hub culus oo halis ay haystaan, halkaasuna u digan rogto ma laga yaabaa maadaama Iran iyo Ruushku ay saaxiibo dhow yihiin? Waa dabcan, laakiin Iran waxay ku fiican tahay iyagu uma baahno hub la si waxay u baahan tahay technology oo la siiyo bikaa iyagu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo madcamta titanium la yidhaahdo ee lagu sameeyo misilada amba nuclearka amba powerka ama daqiiqdan idhaahdo hubka laga sameeyo. Waayo iminka waxaa laga yaaban yahayba gantaalka ICN Hezbollah waa walwalka waxa ku dhaliyay Israa'iil iyo Xamaas ba xitaa qoriga ay maanta la soo baxeen. Marka dabcan waxyaalo badan oo xitaa nuclearka ka mid a technology ay ka caawiyaan, marka balance of powerkii baa baabi'i doona. Haddii aynu eegno hubkan culus ay la soo baxeen Hezbollah, dadka qaar waxay leeyihiin ayagaa samaystay, qaarna waxay leeyihiin maya iyagu ma samaysana, Iran baa siisay, iyo kan kale ay la soo baxeen kooxaha kale iska caabinta. Maxaynu kala soconaa hubkan, muxuuse ka bedelayaa saaxadii dagaalka iyo say xaaladdu ahayd?
horta hubkani technologigiisa iran baa leh tababar fiicanna way siiyeen laakiin inay isku rarakibtaan ay isku habaystaan dabcan tababar bay leeyihiin xamaas iyo xisbilaba iyagana waxaa siiyey baray iran xitaa madaxweynuhu u dambeeyey allahu naxariistay iran waxaa markuu dhintay lasoo saaray dowladda iran ay qarin jirtay isaga oo la jooga qoriga u dambeeyey ee xoog gale ee garbaha lagu qaadan karo saan loo dhigay imika dowladaha lagu burburinay inuu la joogayba maarata madaxweynihi raisi iyo ibrahim raisi uu la joogay marka dabcan technologiga qudhiisa iranrajal cimaa daawadeesh fahma rabaa yuu madaxweynihii hore la joogay sirtan iran laga helay iyo hubkan aad sheegaysa xisbilla yuu si hoosaanoeda ugu tegay sawiradii iyagu markay dhintay ay soo saareen because waaga may rabin in ay ku caddaato inay iran toos fara ugula leedahay xisbilla way garanayeen reer galbeedku laakiin si samaxadda looga dilin iyaguna may jeclayn in laga dhigo propagandaay ka dhigan lahayeen maraykan iyo reer galbeedku wakaa wuxuu la joogaa ururadii xag jirka amba sida iyagu ugu yeeraan argagixisada dabcan taasi wuuba isku sawirayay qoriga qorigan waa qorin cajiiba su-aashaad haddaa ka jawaabana qoriga waa qori ilaa gantaal dheer sida maaragtay aan la arkay weliba gaaban meel dheerna duqaynaya oo dhibaatooyin weyn u keenayna xuduudka ciidanka xuduudka lebnaan u dhow ciidanka israel waagaag haddaan intaas ka gudubno oo aanu u gudubno kulanka xasaasiga ee dhex maray hogaamiyaha CIA da sardoonka arrimaha dibadda maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigga israel xilli hawada la isku marinayo hadallo markaas qallafsan dhinaca maraykanka iyo israel netanyahu wuxuu leeyahay hub baa naloo diido ma aqbali karno maraykanku waxay leeyihiin mama fahmi karno wuxuu ka hadlayo hub waasina warbaahin kale waxaan ka dhaakhriyey inay leeyihiin maalintii 3 diyaaradood ayaa maraykanka kasoo tagto hub wada inkastoonaan xaqiijin karaynin waxaanu marin habaabin iyo ila meereysa ah mise nimanku waa ishayaan horta marin habaabintu waxay ka mid tahay siyaasadda dadka lagu waayo election baa soo socda lama rabo dowladda biden iyo xulufadeedu ma rabaan inay qiraan inay hub toosa siinaan dadka laga dhaadhicinaya laakiin toos baa loo siinayaa ujeedada idila ay ka cabsanayaan dowladda maraykanka waxa weeye inay xisbilla toos u weerarto israel xisbilla hadday weerartana uu dagaalku ballaadhana iran baa soo galay iran hadday soo gashana maraykanku ku qasban yahay iyo ingiriiskii farsida inay soo galaan socdaalka glant wasiirka gaashaandhigku qeyb waxa uu ka yahay arrimaha iran iyo nuclearkeeda iyo dagaalka xisbullah ayaa la leeyahay maxaynu kaloo dheereedoo kala soconaa intaanan u gudbin laba qodob oo kale oo ayaga laftigoodu muhiimadooda iskale uu ka mid yahay wikileaks ninkii abuuray asaasiya abuuray waryihii weynaa ee xoriyatul qowlka u dagaalamay ee muddada dheer xirnaa isla mar ahaantaasna sirtii maraykanka soo fashilay ee dagaalkii 2003 maraykanku u qaaday soo dhawow horta kulanka madaxa CIA-da iyo wasiirka difaaca ee israel anu waxaan u arkay waa hab lagu dejinayo dagaalka xisbilla lagu qaadi lahaa iyagu laakiinse waxay u fahamsan yihiin inay ka adkaadeen amba ay laciifiyeen ururka xamaas oo waxay rabaan inay xaggan u tallaabaan si ay dagaalka u ballaadhiyaan si anu waxaan u arkayaa tuyaga kusoo laami doonta wey waayo iran walaa xisbullah 2006 maah waxweyn baa iska bedelay technology cusub bay heleen hub cusub bay haystaan tababaro ciidanka dhuka ah ay israel ilaa muddo ciidanka dhuka kumay dagaalamin xisbullah iska celin kari waayeen marka waa shaxda la degayo waxaase la socda haddana siyaasad baa la socota sidii dalalka gobollada loo soo gelin lahaa dagaalka oo lagu koobaynin maarata inay noqoto israel iyo xisbullah iyo iran oo la doonayo dhabarjabin si maaragtay ay maraykanku usoo galay rabaa nimanka reer galbeedku waxayna ku socdaana saan hore u sheegnayna iran ay burburiyaanna waxay ka cabsi qabaan inay si deg deg u heli doonto nuclearka wahagaag aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya daawadayaal subax wanaagsan mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan ra'yigiina saliimka hoos nagula wadaaga qodobada aanu kor oga soo hadalnay iyo kuwa soo socdaba soomaali galbeed ayaa nagu soo socota
iyo xaalad halkaa ka taagan haddii aan la yidhaahdo. Balse marka hore Julian Assange wariyihii Australianka ahaa muddada dheer xirnaa sirtii weyneyd uu fashilay, bal marka hore daqiiqad daawadayaasha xasuusi haatan waxa taagantaan usoo imaanin. Wikileaks Julian Assange sidaad soo sheegtayba waa mulkilihii amba tafatirihii la oran jiray Wikileaks oo iyagu reer galbeedku u yaqaaneen whistleblower oo ku fashilin jiray dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan iyo Syria, dadka ay dadka shacabka aba maatida lagu leen jiray, wuxuu sameyn jiray websaydooda CIA-da iyo ciidanka militariga Mareykanka ee Pentagon-ka inuu jabsado oo dadka uu tuso oo adduunyadii tusay. Waxay taasi keentay in siyaasadiiba xitaa iska bedelaan, waxay iska bedelaan xitaa qarsoodi. Marka iminka waxay ku heshiyey ilaa muddo dheer sidii uga soo baxayba maaragtay safaaradii uga soo baxay Ingiriiska la wareegay, waxay intaa u dhanba lagu wala hadlayay in lagu soo wareejiyo Mareykanka. Marka laakiin looyaradiisu dagaal dheerba u galeen. Marka iminka waxaa lagu heshiiyey in la xidhi doono 26 bilood weliba inuu uba cunayba. Laakiin waxaa meeshaasi ku jira waxay leeyihiin qodob qura oo qooso, qodobkaasoo ah inaad maaragtay basaasnimo aad samaysay, laakiinse xabsiga kuma geynayno mainland America, dalka Mareykanka ee qaarada Mareykanka. Waxay geynayaan meel la yidhaah Northern Mariana Islands baa la yidhaah, waa jasiirado Pacifica ku yaala Australia agteedii iyo maaragtay Fiji, waa jasiirado yarar oo Mareykanku la wareegay dagaalkii labaad kadib. Kusiga 1987-kiina ay yidhaahdeen UN hoos timaada, waxaanan kala wareegnay bilaa 1986-kii. Isweydiin waxaa leh maxay kala doodeen xaggaa, waay mainland America u leeyma waay diilkay ka mid tahay, waay xaggaa waxay noqonaysaa maxkamad qarsoon haddaa u badato maxkamad militariga, riskigeegana uu leeyahay inay isku rogaan. Laakiin iyagu waxay ku andacoonayaan waxaan xaggaa ula tegnay, waxaan u dhoweynaynaa gurigiisii marka la sii daayo siduu toos Australia aan u geyno, uu dib dambe howlahan u faragelin, dib dambe uga hadal haddee toole dalkiisaas kaga noolaado. Waagaag daawadayaal, waxaa xusuusnaan Julian Assange haatan inuu ku xiran yahay xabsiga ugu khatarsan ee dadka halista lagu xiray Ingiriiska ku yaala, gaar ahaan magaalada madaxda London ee Belfast ayuu ku xiran yahay. Wixii kusoo kordha dib ayaanu ugaga imaan doonaa haddii ilaahay barnaamijyadeena dambayn kula wadaagi doonaa. Ustaad Maxamed, gabagabadii gunaanadkii Soomaali galbeed dagaalo ayaa kasoo cusboonaaday, maxaynu kala soconaa? Waxaan kala soconaa Cabdixaafid, ciidanka Soomaali galbeed ee weliba gobolka Soomaalida ee New Police-ka iyo shacabka City oo iskaashanaya 3 bilood u dambeysaba waxa ay amar ku siiyeen amba dowladda Itoobiya dhukiini ay 4 kolkii hore xoog kula wareegtay oo ay weliba ciidanka Itoobiyaanku ay caawineen dib ula wareega. Markay dib ula wareegeen ay jibiyeen ay magaalooyin 3 magaalood bay la wareegeen bay Cadeytu, Candhuufa iyo Garba Ciise. Markay Cadeytii Candhuufa kor yimaadeen ciidankii militariga Itoobiya yimid, waa ciidankii kolkii hore ku daawanayay marka Garba Ciise iyo la xasuuqayay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin maanta xukuumadda kelalka shalaad ee Soomaalidu ma daawan doonaan, iminka waxay caddaatay munaafaqada dowladda Itoobiya inay ujeedadeedu ay tahay in iyaguba ku wasiiyey ee dadka Soomaalida ka maroojiyey dhulkoogii, laakiinse wuxuu abiye uu doonayeyna inuu maaragtay badaha Soomaaliya qabsado ay ka mid tahay Lugayi iyo Seyla, ay ka mid tahay Barbara, ka mid tahay Bosaaso, Kismaayo. Laakiin isagu ku marxabaysiin buu lahaa Soomaalida inta yaray maaragtay ay ka qaadanayaan, laakiin isagu uguma jirin talada in 3 magaalo dib loogu celiyo. Laakiin imika waa lashor fadhiya New Police-kii iyo shacabkii macuusleydan idhaahdo Rare City oo xoreeyey geesiyadaasi. Waxaan anugu aan odhanayaa uu horeyna u yiri oo nin siyaasi oo rog cadaaya oo maaragtay xildhibaanka ka ah Kenya, Faarax Macalin, iska dhab u yiri iska celiya ragga
إن إسك عليان يلو بهاي عينا كيتو بيادي صوران أي يدهدين دول كي دبو مقادنيتين أحنا صاحبيان إن إسك عليو أول إدفاعه وعمد إن عكرنا وحالي لهذا نوض بع الناس اللي نوكله شركة اسمها قريها عصر جاي مارا لكسري هومس ليميتد waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyaan in ay bilowday mashruuca imaara Haitis oo laga bilaabay xaafada Kilimani gaar ahaan wadada Dennis Bridge Road. Dhismaha mashruuca imaara Haitis wuxuu ka kooban yahay laba blok oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. 4 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareeg ah. Shanqol oo WKSA plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istulsaar iyo 4 bench houses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madarisa quraan, supermarket, wiish xawaare sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo caruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal, gym ama goobaha jimicsiga, iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Baysi. Baysi waa application casri ah oo kuu fududeynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu mobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Baysi ama booqo websitekeena www.baysi.com. haddaba macmiil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo, kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Baysi ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Baysi ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Baysi Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada kuu muuqda.